warbixintan waxaan ku eegi doonaa haweenay 40 maalmood geed ugu xirneed seegii qabay. Waa aroor hore tuulo yar oo ku taala gobolka Mahartash ee dalka Hindiya. Markii xoolo raacato loo wadatay ay halkaas soo mareen, iyagoo sida caadada u ahayd looda u daaqeynaya keynta, waxaa durbaba dhagahooda ku soo dhacay qaylo. Xoolo dhaqatadaas ka soo jeeda tuulada Renabal waxa ay la yaabeen qaylada dhagahooda ku soo dhacday ee ka timid keynta markii ay ogaadeen in qayladu ay ka timid haweeney lugaha looga xiray silsilad ama geed ku xiran. Mar kale ayay yaabeen sababtoo ah haweeneydu ma ahayn dadka deegaanka, waxayna ka soo jeeday deegaan ka fog geynta ay ku xiran tahay. Booliska gobolka, sargaalka tirsan oo goobta gaaray ayaa waxa uu ka jaray birihii iyo sidoo kale katinadii haweeneydaasi lugaha looga xiray. Waxaa intaasi dheer in booliisku ay la yaabeen in haweeneydu ay tahay muwaadin u dhalatay dalka Mareykanka, waxayna shaaca ka qaadeen in geedka lugaha looga xiray looguna tegay goobta cidlada ah. Qofka sidaasi u galayana waa seegii qabay oo aysan ahayn dad dambiilayaala. Jinsiyadeeda waxaa lagu xaqiijiyey baasaboorkeeda. Booliska deegaankuna waxa ay haweeneydu ay dhigeen isbitaal si loo daweeyo bacdama aysan in muddo ahi cunin wax cunta ama aysan caabin biyo. Booliisku waxa kaloo ay sheegeen in arrinkaas iminka la baarayo, macluumaad waqtigana la sheegi doono markii ay baaritaanka soo gabagaboobo. Markii la weydiiyeen arrinkan lagu wargeliyey safaaradda Mareykanka, waxay booliisku ay sheegeen in dhowaan la wargelin doono. Sida wararku ay sheegayaan, waxa la soo tabiyey in haweenidan la soo samata bixiyey iyadoo xilligaasi aan si gooni ah u hadli karin, laakiin jirkeeda kuma aysan oolin wax calaamada oo muujinaya in dhaawac loo geystay. Laakiin waxa aad u cadayd in haweeneydu ay u baahnayd sidoo kalena uu ka muuqday rafaad oon la xiriira. Haddaba sidee lagu ogaaday in haweeneydu uu ninkeeda halkaa ku xiray? Markii booliisku ay haweeneydu isbitaalka ay geeyeen ee daawadii ugu horreysay loo fidiyey, ayaa la isku dayay in su'aalo la weydiiyo, laakiinse si saxa uma aysan hadli karaynin xilligaasi. Xaaladdaas markii ay booliisku ay la kulmeen, ayaa haweeneyda loo dhiibay qalin iyo warqad, kadibna af Ingiriis ayay ku qortay wixii ku dhacay. Qoraalka waxay booliisku ay ugu sheegtay in xaaladan uu geliyey ninkii qabay. Ilaa hadda booliisku ma aysan caddayn faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Waxay sheegeen booliiska in caafimaadka jirhaneed ee haweeneyda dartiis aysan kala caddayn wixii qabsaday, laakiinse ay ilaa hadda ay bixisay xog la xiriira dhinaca qoraalka. Haweeneydu waxay sidoo kale tilmaantay oo ay u sheegtay booliisku in cirbad aysan garan lagu duray, kadibna ay afka kala qaadi weyday, taasina ay keentay in xitaa biyo ay cabi kari weydo. Waxaa kaloo ay sheegtay haweeneyda in muddo 40 maalmood ah ay keenta ku jirtay halkaas oo ay kula kulantay baahi iyo oon. Arrintan oo aan jawaab loo helin ilaa iyo hadda ayaa ah sida ay muddadaasi u nooleed cunno iyo biyo la'aan. Qoraalka haweeneyda waxaa ka mid ahaa, ninkeyga ayaa geedi ku xiray sidaas oo ay tahay, waan badbaaday laakiin weyga cararay. Taliyaha booliisku waxa uu sheegay in markii la geeyey baaritaankii ugu horreysay ay u muuqatay in haweeneydu aysan maskaxaan wanaagsaneen, laakiin ay baari doonaan wixii dhacay. Sida booliisku ay tilmaameen, koox baariyaala ayaa arrintan ka shaqeynaya, wuxuuna booliisku intaa ku daray in warar dheeraad ah ay bixin doonaan marka uu soo gabagabobo baaritaankooda. Warbixinada kale oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dukumentiga haweeneydan lagu helay uu muujinayo in ay daawo ka qaadanaysay dhaqaatiir ama isbitaalo ku yaala Mumbai iyo sidoo kale Delhi. Kusoo gabagabeynayna warbixinta aynu ku eegayna haweeney 40 maalmood geed ku xirneed, islamarkaana weli baaritaankeedu uu ka socdo salle ku yaala gudaha dalka India. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.